ururka ay ku mideysan yihiin dowladaha hoose ee Soomaaliland lagu magacaabo Algasal ayaa cagaf ku wareejiyay dowladda hoose ee degmada Laascaanood ugu horreyn halkaas waxa ka hadlay agaasimaha ururkaasi Khalid Cabdi Xirsi oo faahfaahin ka bixiyay cagaftani waxaan joognaa xafiiska ururka dowladaha hoose ee Soomaaliland madal aad u qiimo badan baan maanta halkan joognaa hadii Ilaahay ilaado waxaan ku wareejin doonaa urur ahaan degmada Laascaanood cagaf runti ka shaqeyn doonta adeegyada dowladda hoose ee degmada Laascaanood qabato oo ugu adeegta bulshada reer Laascaanood cagaftan waxa laga maalgeliyay sanduuqa horumarinta dowladda hoose ee Soomaaliland kulli waxa isku haanshahay walaalnimada reer Soomaaliland ayuu ururkani ka tarjumaa cagaftani waxa weeyaan wax nooca la yiraahdo XCMG 400 ama XCMG 400 oo cagaf aad u qiimo badan qiimaheedu runtii lacag badan ku fadhido lacagteedu waxa wada bixiyay saddex ilaa tan degmada doorashada dalka waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay fikirkii ururku u aasaasnaa in runtii uu midhadhal yahay oo runtii reer Soomaaliland oo dhan san awalba hore u sheegnay aan kaliya ahayn in ururka aqoon fidin iyo aqoon isweydaarsi iyo siyaasada iyo waxaas aan ka shaqeynay laakiin sidoo walaalnimadii aad keentu ka shaqeeyo dhankiisa isaguna halkaas waxa ka hadlay maayirka caasimadda Hargeysa Cabdikariin Axmed Mooge isagoona sheegay inay ka shaqeynayaan sidii dowladda hoose ee dalku wada shaqeyn lahaayeen anigu 23ka maayir ee ka kala socda 23ka degmada doorasho ee Jamhuuriyadda Soomaaliland anigu afkooda ku hadlaya waxaan runtii halkan ku bayaaminayaa inay cagaftan ay astaan u tahay walaalnimada iskaashiga wax wada qabsiga iyo istaageersiga dowladaha hoose ee Jamhuuriyadda Soomaaliland marar hore oo badan ayay ururka dowladaha hoose deeqo noocan oo kale ay dowlad hoose oo kale gaarsiiyeen maantana waxaan doonaa cagaftan inaan ku wareejino degmada Laascaanood oo ka mid ah ururka Algasal cagaftan oon isleenahay ilaahay idinkii waxay wax ka tari doontaa adeegyada laga qabanayo degmada Laascaanood waxaa noo sharafa walaalkay maayirka Laascaanood oo halkan maanta inala jooga inaynu ku wareejino cagaftan oo ah deeq uga timi 22-ka maayir ama dowlad hoosaad ee dalka waa cagaf walaalnimo istaageersi wax wada qabsi waxay tani jawaab uga tahay degmada Laascaanood markii suuqa waaheen ay gubatayna doorkooda ayay qaateen maalin dhaweydna shacabka gobta ah ee Laascaanood degani waxay deeq ku soo wareejiyeen gudiga heer qaran maaragtay dib u dhiska suuqa waaheen sidaasi la mid ah ayay dadka reer Laascaanoodna ururka walaaladooda ee ururka ay xubinta ka yihiin Algasal xaq ugu leeyihin iyaguna inay wax taraan waxaan wax ka weyn baanu ilaahay idinkii Laascaanood gaarsiin doonaa laakiin tani waa barbilow waa bilow gabagabadii kulankana waxaa ka hadlay maayirka degmada Laascaanood Cabdiraxiin Muuse oo soo dhaweeyey cagafta nagu wareejiyey aad celinayaa ururka dowladda hoose ee Algasal 23ka degmo doorasho ayaan ka mid kahay chairmanka ama guddoomiyaha ururka Cabdikariin Axmed Mooge agaasimaha ururka Algasal iyo dhammaan bahweynta Algasal sida qiimaha iyo qaayaha leh ay isu garab taageen horumarka ka socda degmada Laascaanood oo codsigii annagoo bilowba ah aan u soo gudbinay ururka dowladda hoose Algasal oo ahaa ururku inuu nagu caawiyo gaari cagafa ay maanta suura gashay insha Allahu tacaala inuu noo fulo mar labaad waxaan uga mahadcelinayaa ururka dhammaantii sida ay isu garab taagan yihiin degmooyinka dalku waxaa xusid mudan inaad arkaysaan maalin walba degmo caawinaysa iyo ururka degmo caawinaya taasi waxay tusaysaa sida degmooyinka reer Soomaaliland ay isu garab taagan yihiin ama golayaashan deegaanka ee cusub aad moodo inay ka duwan yihiin golayaashii deegaanka hore oo aad moodo in dhiig cusub lagu shubay iyada oo rag badan oo khabiira ah oo maayiradii hore soo noqdeen ay nagu jiraan oo taladooda iyo tusaalahooda ay la garab taagan yihiin ururka Ismaan Axmed Ismaan Sab TV Hargeysa.